بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركل كلهم ونكسن كسر دوادا دبك هذا دبك هذا وحن كجهل دونا وحن كفلان غين دونا مدحوينة أحمد عبدي كارية قارقار مدحوينة حد دولة قبلات كجل مدوك وتاني ينتي لدورتي الله كله مدحويني ووريجي مدحويني يا شباب القبلات يلا الصومالية كمدة مدحوينة أحمد عبدي كارية وانتي مدة هيد بمارك تي ما مولي جل مدوك إسلام مركز سنة شقويين بدنين وقبتي ل دتك الصومالية وأي شجان قارقات إسلام مركز سنة سياسات عصب وعجيب ومركل الدورنا يي تطبضنا أي سنكف لين اللي يمد هاتن وحا ومقالة قال كعيو حرمت الجبل كمدو قيبتا كونفرات كلا كل مي مدحوينها الدورة الجبلات كبنتولان مدن سعيد عبد الله الدني وأدوكتين إن وخلاف حوجنا محفال تن حوجني كلا دحيه الدورة فدرال كصوماليا سعيد عبد الله الدني انتي سجن الله دورتي ما وصلت جين مقالة مقدشة حرمت الدل كصوماليا halkaasii ay ku sugan tahay madaxa sare ee dawladda federaalka Soomaaliya oo dabcan uu khilaafaad kala dhaxeeyo madaxweyne Dani sidoo kale ma uu san tagin inta badan gobolada ama dowlad goboladeeda kala marka laga reebo Jubaland si kasto ayaa haataba waxaan eegi doonaa kulankaasi dhaxmaray qorqor iyo Dani waxyaabaha ku gadaaman iyo sidoo kale waxa xilligan ku soo aadiyay iyadoo waliba la filayo ama dhawaan uu madaxweynaha jamhuuriyadda ku baaqay in kulan la isugu yimaado magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya kulankaasina ay wali maamul goboleedyadu ka aamusan yihiin oo aysan yes iyo no midna aysan oran soo dhawow jamaa en masha Allah maanta qorqor iyo Dani ha maana qorqor waa madaxweynuhu horey u la kulmay saas sheegtay Soomaaliya ahay cid kale u la kulmay goorma la daasarta qorqor iyo qorqor waxaan u maleyn bishii labaad ee sanadkan labadeedii in la doortay baan jeclahay labadii February haa labadii bishii labaad way maalinkii la doortay way ee wuxuu ahaa madaxweynihii kaliya ahaa ee muddo 30 daqiiqo ah lagu doortay haa wax la tartamay oo jirin 30 daqiiqo yaa la codeeyay laguna dhawaaqay marka waa doorashaduna saacaday qaadan jirtay haa timaha waxaa lagu jiray 6 saacadood miya wax noocaas 7 saacadood baa lagu jiray marka iskoorka wuxuu haystaa madaxweynihii waqtigii ugu gaabnaa lagu doortay haa 30 daqiiqo codayntii iyo maxaan ku ilaahdaa ay tirintii iyo wixii oo dhan markii isku dayay 45 minutes aan lagu shubay waan lagu dhawaaqay haa way marka Axmed Cabdi Kaari iyo qorqor wixii ka dambeeyay maalinkaas wali lama calaamay saarin moqti illa hadda lama calaamay ilaa hadda lama calaamay corona virus baa soo dhacay calaamay haa way isaguna wuxuu yiri uma baahnin hor u gudintisa ka qaatay marka la fiiriyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee hadda jira iyo xitaa kuwii soo jiray wuxuu noqonayaa oo u gelaya madaxweynaha ugu dadaalka badan ee muujiyay dareen shacbi iyo dareen wadaniyadeed iyo dareen lahaansho oo lagaba filayn haa tani kan filna Soomaaliya hadii maalintii la dooranayay ma ka filaysay inuu dadaal noocaas ah muujin doono maya bakoorad uun filna Soomaaliya wadatoon baan u arkay aanu sabagar way dadko dhan asaasi u arkayeen sina waa aamusnaa uu isgaabin hayay moqti shibbu ahaa oo ahaa oo waa uun hawshiisu watay laakiin lamood noqon soo weyday iyo halkiisu noqday way maxayna Axmed Cabdi Kaari iyo qorqor shaqadiisu qabsaday mar ayaa aniga markuu madaxweynaha noqday wuxuu istaagay danaha galmudug wixii kaloo ka bilaabay beelihii iyo dadkii maxaan ku yidhaahdaa ayto dhibaatadii ay ka gaadhay intii ololaha doorashada lagu jiray iyo dagaalkii nimankii ahlu sunna la dhihi jiray meesha lagaga saaray ee dadka deegaanku aad bay arrintaa u dhibsadeen moqti Axmed Cabdi Kaari markii uu madaxweynaha noqday kow halkaas ka bilaabay oo uu maaragtay xal uu ka gaadhay nimankii magaca nimankii odayaashaani waa kii ordo ee dhaaf anuu reer xeerina mahay xamarna idiin dhoofin mahay nimankii ahlu sunna haa meesha aysan aadin een talaabooyin marka wuxuu qaaday ayna filna Soomaaliya marnaba ku farxin filna Soomaaliya una wadaagnaa ma waayay sirin bidii haa filna Soomaaliya waxay rabtay in u fadhiyo meesha halkaa jooga mushaarkiisa qaata ma xitaa kuma adeeg loo qabtay meesha ma yaalee nin meesha ku magacaawnaado iska jooga markii loo yeeray yimaad loo baahdana yimaad filna Soomaaliya haa madaxweynaha dowlad goboleedka Hiblaayo
مدحينها الدولة قبل. لكن إن إيه كرا واحد رالك منهن ين إن إيه كرا واحد صورة قل معها ين إن إيه كرا واحد واتو كي ها ما مرتبان سيسب هبل والله كان سريع ما والله وتهداد مقشور وحوي وننوي ها وقف الأجي هو وقف مال هدو في عنا وركني كرو كوكو أيه مرك أحمد عبد الكاري غرغر سيل لموده هي موسى نقني أحمد عبد الكاري غرغر مركي مدحونا الله دارته وحلو استعجدنا هالقل مدر إلى أي هذا مقدسه متجن نمكن لو حمل يلا الله وحم بارسيهين حق هذا موسى دورين مدرش أم بلقب هذا نواجهه ها ما له بي بي سي لقوا رئيسنا هنا وحلو وران وفي الصومالي يو مامل قواري ده واسو كيمت وصح سام في الصومالي أذهين إن في الصومالي يسكون أذهين بحكي ترى ويسكون هنا وصح كوا كلنا لكن سيدو كريه كان واسح ويسكون دون هيجول ما مقبول هذا ها عندنا مكلف غناني ها عندنا مكلف غناني تذكرن واسو كم كوا سنو ما دحوينيه دلك قرن كصومالي كون كلا ما مقبول هذا جدي كتر سنة دولة الفدرال كا مركب واحد أم بعاني مارك تي واسو كم ولا كاره عن مارك تي ولا كلا كحك سنة جاي مشرت طلابا داس مركب ور كاسي وحوي وور أرق وور أرق أو عن مارك تي كفر حينين قلده موضوع ها فيلا صومالي يعني كفر حين مركا احنا عبد الكريم قرقور مركي وقبتي حلكا طلابوين كي غوري وقاده waxay ahayd soo dhaweynta bulshada ku kale irdhowday doorashada wuxuu qabtay shirar joogta wuxuu qabtay shirar beeleediyo wuxuu qabtay shirar duceediyo hoose xaafad xaafad buu la kulmay inta la og yahay inta aan la ogeyn inta aan la ogeyn ba badan ugu yaraan 100kiiba 80 uu qanciyay dadkii tabashada ka qabay wuxuu ku guuleystay oo kale waxan siyaasi Soomaali ah horti ku guuleysanin siyaasi isaga ka horeeyay waxaanu horey ugu guuleysan ku guuleystay oo ah in siyaasiyiintii kula tartamaya kursiga doorashada madaxtinimada galmudug inuu maalintii isugu keeno u yiraahdo walaalayaal aan la i doortay ila shaqeeya siyaasi horma samayn ma samayn ha indhaha ma isugu guulin jiray markii kii guuleysanay musubud dabada la galahay maxamed madobi iyo kuwi kale meeqay ku qaadatay harsan amiyan misil ku dhawaad ha oo hadana dalka dibadiisa isla aadeen waasad kanu maashi inta uu faristay mid walba u yeeray oo wiil bahalkan aanu umali hadan maadan lahayn waana ku tartanay waana la iiga kaahiliyeen oo deeraal ah laakiin dalka iyo dadka inaga dhaxay deegaanka galmudug baa inaga dhaxaysa kursiguna waa nasiib niman loo qorin ma qaadayo marka nin garab u helay iyo nin gaashaan u waayayba kursigii horta waan kala qaadanay Soomaaliya garan لكن ولا ليال دنت جلمدوك أنكوا ذا شغلنا فرمرك جلمدوك نبض جلمدوك شريتانك جلمدوك دولة نبض جلمدوك تعسا دن إنه ده كأننا دن وآه جلمدوك وقبل كبرتمها ذلك سومالي وكيال وقبل هدي وإساق النقض النبض وحاصله ده ما سومالي أي حاصله صارت والله افتبرت سومالي بري وقوي قلبات يكونفر بإسوحلا marka taagan tahay meesha la yiraahdo dhusamareeb waxa weeye Soomaaliya meel kasta oo dhaqaaqaysa galbeed iyo halkaas aad iyo jigjiga koonfur baad aadi halka iyo bari baad aadi halka iyo wqooyina waad aadi mid walba wadaad uga bixi waa bartamaha Soomaaliya waa dhabar laf dhabarti Soomaaliya weey waa meelaha hadana dhibaatada Soomaaliya ay kasoo bilaabato weey credit iyo maxaan ku yiraahdaa ayto walaaqa siyaasadda Soomaaliya ee qariban mid iyo galgudud baa sal u ah hogaamiyaasha qaranku inta badan meeshaas ka yimaadaan hadda labadan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa reegal mudug aad iyo laba waa reegal mudug ha marka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye qorqor wuxuu noqday runtii shakhsi wuxuu noqday maya adkeedaas waxa ka muhiimsan waa in dhargarab wan aragtile wanin vision le oo maxaan ku leeyahay qorshe samaystay qorshahaas uu samaysteen uu yahay mid galmudug ku sar go'an galmudug nabada galmudug dhisan ha ilaahay hadda meel umuna bixin hadda muddo laba bilood bishii labaad bu hadda wuxuu ku jiraa iyo wareeg ku jiraa saddex qof oo galmudug meesha joogta afar baan ku noqonayaa dhammaan meel kasta oo dagaal ka socday meel kasta oo rabshado ka dhacday meel kasta oo beelo isku haysteen beelihii baa isku dhaqaajiyay moogtaas hadd meeshii meelay ugu dambeeyay u tagay tuuladii afbar waaqo iyo ahayd oo dagaalkii oo dagaalada ugu dambeeyay ee dadka badan ku daatay ha ay ka mid ahayd meelihii ugu dambeeyay ee dadka ugu badan ay ku dhinteen dagaalada ugu culusna ay ka dhaceen iyo ahayd marka iyadina ugu tagay xalbu ka soo gaaray een wuxuu kale oo uu sameeyay oo uu ku guuleystay maamulkiisu in la aruriyo maleeshiyaadkii tirada badnaa ee meel walba daasan
هوبك الجلم دوب يلا يهوبك الصومالي أنت ذكر يلا إسلام تقوله بالبساطن تكنيكا أو طبعا تكنيكا على بعضان تكنيكا دوري طبعا تكنيكا هاسك تحل الجلم دوب ها وحافظوا له ما حافظ هلا ها تقوله الجلم دوب ها الجلم دوب صابت أقف قف لأن ربع المتر قف والب درس كيسوس كأي لعلنا يا ده سوى قاعد أول ما تكنيكي هو بايز ها أنت بنان كتالا أنت قرسوان بك بنان أكيد واي marka wuxuu ku guuleystay maleeshiyaadkii oo ugu yaraan in qayb kamida qayb kamida hubka laga dhigo in meela lagu xareeyo hubka dhismaha in la xareeyo laga dhigo ciidamo maamul ah loo kala saaro daraawish iyo boolis iyo nabad sugid iyo sirdoon loo kala saaro een dadaalkaas waxa ku jirta een wasaaradda amniga ee galmudug oo axmed macallin fiqi uu maareeyay haa madax ka yahay garwadeen u yahay ayuuna dadaalkaas ku jirta runtii rag adag oo aad moodo maxaan ku ilaahdaa inay عرب بدن قبي ومحام كل هذا تو أد لا عذابي وهذي الشباب هان لهذي هذي اللي بعطوين بدن لصو كل ماي وكل قريب سنين تبلشد من معركة أي كدك تي كوا باس كذي عن كسر بحن أي هذا فرصة هلا أوكي ما مدحوين أحمد عبد الكريم قرقر وحكونا واقع دوان أما بقى شاعي أما بقى سوية ري جوجل inu u sameynayo madaxda dowlad goboleedyada iyo dowlad federaalka ee dalka Soomaaliya arintaas inkastoo ay u muuqato inaysan hirgelin oo wixiba uu madaxweyne farmaajo ha oo isku duuday isagoo weeri meesha layma dhaafo dad gaadaysan amar hadana waxa weeyaan dadaalkiisii wari uu jiraa een madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland een Saciid Cabdullaahi Dani oo ku jira abaabul dagaal dhinac kaga jira dowlad dagaalamaya ha soo noo waa arisan yahay hadda buulan iyo Soomaaliland yahay hadda ka dhaxtaayeen tahay ciidamada xoog leh la tababaray oo buulan gaadiid xoog leh la keenay ee waxyaalaha far badan baa la isku duway wali ma labadaba saasta ha buulan hadda waxa ka go'an meel ay la gaadhaba laas aanood inay tijaabiyaan tukraga iska tago ha laas aanood ilaa isugu tagay rabaan oo بدني ما يستعين شلت باص هسوي تعي عيدن بوتابر صو حري مالن ويت عيدن كلو تابر صو حري مالن كسيور هيس عيدن كلو تابر وحري إن محام كل هذا يتهدى قال كعيا وحوي شو جا هري ما هسوي شو جا إن ما يلو بدنه كلا إنه تجانا ويقوله ده هي أباب الدجال وحوق لها صعدة يعني لكن أباب الجس حق سمال لك ما صار وكسر لها سمال لنا ده واحد كل خريبة كان تبي ماشي صومه ويغدبت ها واحد خريبة وكان استي ماشي صومه وين بتشوفه وين بتشوفه بها وأكله هذا دبل وضو أنا هيو ما بتشوف آه إن dan yarada gurmadka shaqo qaran in la keenay ba mooyaanay ciidankii Soomaaliland xoogiisi meesha uu joogaa marka Saciid wuxuu ku jiraa abaabulka ku jiraa hadana culays dhinaca doorashada iyo siyaasadan karkareysa ee koonfurta Soomaaliya ka aroosan qayb ka ah yaa haatan maanta kulmeen een arrimaha ay ka wada hadlayaan waxa weeyaan sida wararka hor dhaca ay nagu soo gaadhayaan ama la baahiyay koow waxa weeyaan xaaladda doorashada dalka Soomaaliya iyo marxaladda cusub ee haatan dalku uu galay iyo sidii si wada jir ah maaragtay ay ugu wajihi lahaayeen sukaashan laa ha maadaama ay yihiin laba dowlad goboleed oo dareysa waxyaalo badan ay ka soo dhixiyeen horeyna maaragtay aysan labada deegaan dowladeed ayna isugu fiicnayn ama labada maamul goboleed aysan isugu fiicnayn haatan intii qorqor yimid waxa muuqata in maaragtay isbeddel ballaaran oo labada dhinacba uu jiro ha dagaaladii galkacay ka dhacayeen ay wixii ha kuwaas mar hore ugu dambeysay laakiin aan la aad la isuguma san banaanayn een marka waxa la mideeyay een ciidankii dhinaca amniga ee magaalada galkacyo oo kale way wada shaqeynayaan iyaga iyo kuwii BS ta galmudug Puntland iyo kuwa galmudug iyo kuwii danab iyo waxa dhan waa la isku diray oo maalmo dhawayto waa kuwii maaragtay een niman lagu sheegay inay Al-Shabaab ahaayeen oo galkacyo u joogeen Al-Shabaab in ay maxaan ku ilaahdaayto qaarna waati ha la qabtay qaarna waati la dilay een durba talaabooyin maaragtay wax ku oola markii iskaashiga dhinaca amniga uu yimid ayay qaadeen een galkacyo waati dhinaca waqooyi ay ka dhaceen qaraxyadu ee lagu dilay gudoomiyaha gobolka iyo mas'uuliyiin kale oo dowladda Puntland ka tirsanaa arrimahaas oo dhan waxaad moodaa marka hadda inay soo afjarmeen mar haddii guddigii ama arrimihii nabadgelyada ay labada dhinac ka wada shaqeynayaan kulankan marka maanta gaalkacyo ka dhacay waa kii ugu horeeyay ee ay yeeshaan labada madaxweyne horta kulankan marka saameyntiisu leeyahay siyaasadda Soomaaliyana haddii iyagu ay wax isku afgartaan labadoodaas haddii iyagu ay wax isku afgartaan wax weyn buu siyaasadda Soomaaliya ka bedelayaa
هذا اللي هو أفكرتان ها هيك بدل كران وهيك بدل كران وجهين كران دين يجو أبر كان ما ملوك كلام يجو جو رعمي حوي أنا ما ملوك هرت والله ما ملوك سامين له سمعنا كران وأنا وحين كوي يلا نجوب استراتيجية هذي مر كمان بول كمبوت لان أو كم إذا ما ملوك أوجو سامين تبلان أو وحون تاجر أقل من كهرو وحوي أنا دين يجو أهربان بيحب العيان تاس ما موقت لكن إنه كده كده يا هذا أحمد عبد الكريم غرغر إنه كده كده يجي وما موقته وحوره بقى إلا حد إنه حرارة أنا النقطة أو كل بلاد إسقاب ت مارتة ها وير كلا حليو قاب كاسو يسوري جاي لكن هذا شخص إنه عمارتة أوبايرة يا أما دينا عبا ضنايا ما أها لكن وحي إسقوا فق كران هذا إن قل مدق يبنتنا وحي إسقوا فق كران إنه وحي رب ضن ويا قد نه ولا إنه عجنا حس إن عنشورات كمارتة أي كوده هذان بس صعد كبلش ده إنه كوده هذان كوده شقين تأمن إنه كوده هذان دولا مول جوق هذا يكوه على الشباب إنه مارتة إسق كهشدان oo ciidamada BST ee galmudug iyo kuwa maaragtay daraawishta ee galmudug iyo ciidanka galmudug ee daraawishta iyo kuwa dawladda federaalka ah iyo inay inta iskaashadaan ay xara dheer ku wada duulaan waa suuragal weyn sawana garan oo xara dheer inta ay joogan alshabaab intay joogan gaalka ay nabad ma ahdi inta alshabaab xara dheer joogo gaalka ay nabad ma noqonayso maalin rabi walba la baynaan xardhaniyo haysta ayaa jooga ha iyaga jooga marka muhiimadu waxay tahay inay waxyaalo badan isla fahmaan arimaha siyaasadda intay meel wax isla dhigaan aamusan oo statementiga ay soo saarayaan ay ka ilaaliyaan in maaragtay ay wax isla fahmeen inta badan xagga siyaasadda haa xagga siyaasadda sababtoo ah hadii loo xagga siyaasadda ninkan nin balanki ka baxay buu noqonay dagaal baa lagu qaaday haa inta soo saaray dagaal cidna waxba lagaga qaadayn waxa baa isla walaaqan hadda filo Soomaaliya kay ku duushay iyo kay la saaxiib la tahay waa isku mid inna daraha wax saameyn maray sababtoo ah xil laga qaado ama cid mooshin laga keeno ama cid la weero lama jooga baa hadii xiliyadii hore uu soo gaari lahaa farta loo gilgili lahaa laakiin hadda waxa weey wax dhan baa walaaqanba hadiyad marka waxay karo ilaalinayaan qolada filin Soomaaliya inuu Cabdi Xaashi garab helo ha hadda galmudug iyo hadda Puntland iyo wuxuu haystaa Jubaland kaliya moogta maamulka kale oo saddexaad kulli hadda Hirshabeelle waxaa iskooda waa iska mashquulsanaa maalmahan moogtahay oo waqtigaas waxaasi arimahaas ku mashquulsanaa wali warmoona soo saaray arintii baaqi farmaajana wali lagama jawaabin marka kulankan maanta ay yeesheen labada madaxweyne ee galmudug iyo Puntland waa kulan runtii muhiim ah waa kulan wax badan siyaasadda Soomaaliya ku soo kordhin kara waxna ka bedeli kara waa kulan runtii miisaankiisa leh waa kulan ay isha ku wada hayaan waxa ka soo baxaya shacabka Soomaaliyeed iyo hoggaaminta Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaba ama ha ahaato heer federaal ama ha ahaato heer dowlad goboleed maamulo badan oo isgaabinayeen in iyaga naftarkoodu ay maartay ku yar maartay dhiiridaan kulamada noocaas oo kale ana waa wax suuragal weeyaan kulankan marka waa kulan runtii saameyn leh qorqorna wuxuu u galayaa kulan taariikhi uu u galayaa oo wakaasa waa kulankii ugu horeeyay shan bilood ah soo madaxweyne deegaanka dowlad goboleed oo kamida dowlad goboleedyada Soomaaliya isagoon muqdisho tagin oon meel kale tagin uu gobolkiisi uu kula kulmay inkastoo meesha uu kula kulmay ay tahay waqooyiga gaalkacyo xarunta madaxtooyada ee dowladda Puntland marka si kastaba ha ahaataan isku soo wada duubno kulankani waa kulan runtii xiise gooniya leh waxyaalaha ka soo baxa iyo qaabka warmurtiyeedka ay soo saari doonaan amaba waxa ay ku wada hadlaan iyo waxa ay ku heshiiyaan saacadaha inagu soo foolle yaa la ogaan doonaa oo wixii gabadhaaaad badan mahadsantahay jaamac waa yahay daawadayaal kulankaasi iyo wixii ka soo baxa barnaamijyadeena dambe berri ayaan u dhigan doonaa oo idinku soo gudbin doonaa hadii rabi qadaro dhabka hadal isha ku haya jaanalada SSTV iyo weliba Daljira TV ayaad kala socotaan barnaamijka waxay noo falanqeynayay wariye jaamac galad oo ah wariye rug cadaa oo inta badan saameyn ku leh maaragtay siyaasadahan iyo galaangal badan u leh howlaha ka socda geeska Afrika haday noqoto Soomaaliya, Ethiopia, Kenya iyo maaragtay meel walba oo geeskan Afrika ka mid ah iyo caalamkaba aad maaragtay una kala yaqaana saameyn ugu leh ayaa barnaamijkeena la socodsiinayay dad badan oo maaragtay dilba wax u yeeshay taageerayaal aad u badan buu bisogtaadna taageerayaal badan yeeshay inta barnaamijka dhab ka hadal weyn maxaa lagu taageeray taageerayaal badan inuu yeeshay oo maaragtay aad looga helay qaabka uu falanqeynta iyo barnaamijyada wararka kala duwan u soo gudbiyo runtii dad badan baa yaa soo dhaweeyay idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashadiina tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay fi amaan illah.